Bist du wieder weg? wax walbo damacsan tahay waad ku saxan tahay xitaa ay toogaa daranto dimasha maad iga cudsoo hoosaaba hadda adiga yaqii maxaad la taataagantiin wax sameeya awowey dhedheelka maa run ayuu wax u dilaya haddii kale yuu iga dili ninka waa idinbaya arrintan booliska la wacay ku fiican tahay sax waa booliska inaan wacanno waay wax kale ma leh waabkan cabdikariin imaade cabdikariin haddaan rabnina booliska wacanno adiga maxaad akhbaaranaysaa noo sheeg bal booliska waa wac weyn imaadeen laakiin murad ayaa wuxuu dhahaa iska baxaan idinka waa inaad isdejisaan wax walbana muraad baa xalinaya isdejiye marka awow arrinta ha sii kululayn wax walba aniga ayaa xalinaya warbaahintana aniga ayaa la hadlaya wax walbana fahamsiin maxaa kula hadlaysaa warbaahinta ii sheegbo waxay rabaan ha ogaadaan aan ku dhahay ha ogaadaan ah haa wax walba ha ogaadaan waa sidaan kuu sheegay adigana ma rabti in la ogaada soo maaha inaad kasoo qayb gashidna ma rabtid waxaad diidaysaa istirtaada la ogaada wax kale maaha wa aqri weysid dilay ka wada sheekaysanooyin muraad way u dhammaata umalaynayaa saacaddan maxay tahay dilkan had sheekadan dilka deer u dhacday ka hor dhegaystay akhi ninkan ani waxaan ka baqaa juudaanle inuu yahay intuusan i dhibaateen meesha aan isaga baxsanaya cabdikariim ilaayoo ninkayga leeyaa layga dilin ilaayoo ninkaygay badbaade hay waa dhimma hoosaa ishaa danka qiraan ku dhahay maxaa sugoosaa ashaa danka haddii aad rabi inaad qiiratid saanaan kugu dilaa dhib la'aan mudan azimad bistoolad hoos u dhiga udhahay azim malagayaa bistoolad inaa hoos u dhiga sidaanaan gacanta ugu haysanaa ku dhaha ilaa go'aankayga ciisiga ka gaaro halkan maxaad ka qabanaysaa orod banaan ku baxa dhegaysaan ku dhahaa diir dad inaad dishid marka koo aana idil kadib le igaarkeelay dil maxaa u haysaa bistoolada maxaan ugu faanaysaa sarudnaa xabadda haddiiba labadiin isku tutuugaysiin keli horumarnahay aan dhib maleh ayay waa ku baryaa banaanka isaga bax dan waxay kugu jirtaa inaad banaanku baxdidaan ku dhahay meeshaan bistooladaa taagan haddaba ka leexa adaan kula hadlooya xalka gacantaada isku jiraa haddii arrintu wax inaa xalismaan bistoolada hoos u dhig xal waa la gaaraa xal wax laga gaaraya male baryadaan iga joojiyaan ku dhahay mudane hashmad kenba waa ku baryaa bisnagaantaijeeye war waa ku baryaa keena hashmad adiga ayaan kula hadlayawar keena ku dhahaywaryaadaan kula hadlo iday asli waa ikan halkan soo fariiso haye ibeeg wax muhiimka ii wacdo maxaa waaye maxaa dhacayne ebtalamaa soo wadaa saaxiibi aniga waaban kaa yaaba waxa fahmaysa mana xagga fiiri dhinace xagga waayeno ee qof ma fadhidee aniba waan arkaa acuudu billaahi min shaydaan rajiim adi intaa ku imaan ka hor maxaa cabtay wax maa soo dhantay shaaxa cabano maa xagga fiiriyaan ku dhaha micnayga waxaa ka wada miiskaas si fiican u fiiri adiga in dhoolo iyo xuntaa miiskaas waayo iga hubi waxaan fiicnaynaa ka dhacay miiskaas aa u jeedid waxaa ka dhacda arrin laba qofooda isku faraxsan farxaddooda baabi'inaysa fiiriya ibeeg hadalka labalabada haddaa iga dhaafi weysaan ku dhahay kasee labanayaan kuugu bilaabo boorsadaana wejiga kaaga dhufaaya warkiisii maxaa dhacay asli muraadkeenna micnayga xayaad ninkeeda ayaan ula jeedaa mii fahanta adiga hadda haa hay adiga miiskaas aad u jeedid muraad wuxuu ku qiyaamaya annaga saaxiibadeen xayaad saaxiibadeenna muu qiyaanay arrinkaas ma hubtaa waan hubaa weliba waa xaqiiqo teeda kaleetood aniga caddayn la'aan waxmaba sameeyaba iska fiiri marka caddaynaa ku wadaa ibeeg lacalaa xayaad haddii aragta ka warsoorkaan